السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن مركلة أخيرت قيمها بدن برتاني جلس سعداء أدوغو مياسنتي سيد المقالد ولا سعطان أدبر دي كمها نقيا مركوة دي مرلبات دي استحاد با إن مانتا وحينو سعنا وددا كتما دا نيو هرقيسا سوق أدا إن بنكاس يو حق الدنباء تياتركا وتياتركا هرقيسا إن حقا بديح حقا ميديقان إلا هذا وحي نجاحيكتا حافظي لورين شري بارلين با لو قاير وتضاير لو مريا وحقا دمي نجاحيكتا حقا هذين مرنو حافظي بارلين بينو حقا وقول لابنينا ساكا او ان برتن سو مري سبحي هوري ودكسن بابورتي بريا قلبيات با دلوينة يكسو قادين بربرا ايا برعيا ميلاها ايا هذين دافي ان وحيلي هوري وبرقاء انت بدن ودوينكا ان سوغلا سنتركا سوقا اهرقيسا ان وحوية وودوين ان اد وسحمد بدن ومشغول كودو ادو بدن يهي وددن دوان بالا سبيي وودو ان عبر كرولكا كور لوغا قادي دوش كور بالو دلعي ماها ودو ان هوسيسا لكن inta badan saan ku soo celceliyo waxa wadooyinka si xumaynaya oo aad u dila tayada wadada ciida ee niisa dul saaran ba fal xumaynaysa oo wadadii madoobay qurux badan gabigeedu waxa uu ka nisa meel wada booda oo fal xun meheradaha bartan ku yaala ee waa dhowr nooc waa meherado ee maqaaxiya ah oo laga quraacdo ee sidoo kale waxa ku yaala meherado halka aaminka ku qabtay waa iskaraabka xashiishka Itoobiyaan ba haysta oo xashiishka Itoobiya geeyaan iskaraabku waxyaabaha ugu badan ee imika Hargeysa laga qaado dhanka Itoobiya la geeyo marka waxa weeye meheradaha bartan ku yaala intooda badani waxay u badan yihiin meherado laga cunteeyo maqaaxiya iyo sidoo kale meelaha lagu barasoskareeyo birta albaabada taangiyada iyo waxyaabaha kala duwan ee lagu sameeyo weeye oo wax maadaama ay sameeyaan albaabada iyo waxaas waxay u baahan yihiin meel waafi albaabada ay dhigtaan waana sababta ay meelahan baarkii weyn leh ay u yimaadaan xagga waxay nooga soo muuqda tiyaatarkii Hargeysa ee magaalada Hargeysa waxyaabaha aadka u fulxumay waxa kamid kolayada meel kasta suuq kasta hadaa tagto dan kastaba meel ba kulay kulay yaala oo qaadka ay waxa lagu iibinaya waana waxyaabaha fool xumeynaya ee wajahadaha hore ee macnaha ee wadooyinka halka horteen hadda waxa maraysa xaajiyad bankan waxa naga xigta kaalin halka waxa weeye ee shirkadi Dala Group waxay qabataa ciiragabo ee laascanood iyo meelo kala duwan bay qabtaan in barigaas ee qabtaanay xamuulka baabuurta iyo waxaasi alaabada ay geeyaan dhankan aynu marana waa dhankii wadada loo sameeyay biyaha in biyuhu maraan laakiin drainage fiican looma sameeyin oo wataa wali bannaan ee waxaanu ku sii dhownahay oo inuu gaadhina dhismihii weynaa ee tiyaatarka oo aynu dhinacba ina kamera doona ama xagga ah noqoto ama xaggan halkulba halkii inala quruxdataan ee laakiin waxaanu ka soo leexanay hadda luuqan yar dambe ee baabuurta baarkinku ay yaalaan ee waxa weeye habeenkii baa lagaga tagaa meelahan baabuurta oo lagu xareeyaa waxana ku ilaaliya niman ee gaar ah oo security ah baabuurta waxa laga qaadaa tagaa sida 5000 baa laga qaadaa ee baabuurta waa weyn 10000 laga qaadaa alaab saaran tahay weynaga dhinaci dambe ee tiyaatarka soo marnay tiyaatarku waa isna aad u weyn muddo socday qaybtii hore wajahadii hore iyo meelo badan baa la dhameystiray laakiin intan dambe moodaa inay qabyo noqotay oo waxa weeye sida la sheegay hoolkii sinimooga lagu daawan jiray filimaanta iyo waxaas xaggaasina waa dushii sare ee liftigii laakiin qaybtani waa qabyo oo weli lama dhameystiray waxaa jeedii bilayska halka maraysa qoladii dawladda hoose ayaa igu nayn hadda ina dhaafay oo cashuuraha iyo waxa ururinaya maadaama oo la galaya bishii koowaad ee sanadka wiiga dambe waxa la dardar gelinaya cashuurihii
baabuurta iyo meheradaha tiima macaash macaashka dhamaan cashuuraha sala urunaya dhismahan waa dhismo bartii la oran jiray carwada weeye laga dhisay waa dhismo wajahaad dhowr wajahaadood leh dhanka galbeed dhanka koonfureed iyo dhanka bariba xagga dambe wajahaad kuma laha wadaa ka marta laakiin wajahaadda ugu badani waa xagga maamulaya waxaana lagu talagalay dhismahan meherado kala duwan ayaa laga furayaa waayo waa albaabo badan oo xaggan ku soo jeeda sida idin muuqata laakiin waxyaabaha dhismahan markaan u fiirsaday oo ku xumaaday waxa weeye baar kuma laha wadarkaysaayo waraa uu wadada yara luuqaaba ayaa hortiisa maraysa marka waxaan laga qaaday diirka yara jajaba iyo jingadahan la dhameeyo marka baarkan xuma ayaa soo wajahaysa oo meel baabuur la dhigo iyo meel ay dadkii dadweynihii iyo baabuurta isku kala weydaartaan midna ma helayaano waa cidhiidhi bay noqonaysaa bartan aan hadda soo gaadhay waxa weeye waa wadadii dambe ee loo yaqaano dhakhtarka loo yaqaano cagaweyne macnaha dhakhtarkan hooyada iyo dhallaanka adigu yaa dumarku ay ku umulaan xagga horena bidix waxay naga xigtaa dowladdii hoose oo bartaasina ka arki doonaa halkan waxaa saaka ku soo maray oo taagan shaqaalihii dowladda hoose oo ku askarta joojinaya baabuurtii iyo tagaasidii cashuurtiina way ka qaadayaan maadaama ay cashuurtu bilaabatay meelo kala duwan ayaan ku arkay saaka iyadoo baabuurta lagu istaajinayo cashuurtii lixdii biloodee hore ee sanadka January ilaa June labada qaybood baa loo kala qaaday cashuuraha wadadan aynu ku soo dhacnay waxa weeye waa wadadii wajahada hore ee mise jaamaca sakada ka horreysay mari jirtay waxaynu dhaafaynaa waynu gaadhi doonaa baqaayad caana oo bartana la yidhaahdo sacaada maqaaxidaas garan maayo inay dad badan ka dambaysay iyo inaad soo gaadheen dhismahan bay ku hoostaala sacaada baa la yidhaahdaa waa maqaaxi inta badan ay dhallinyaradu ka shaaheeyaan halkan wadad waxay u baahan tahay in la sameeyo laakiin waxaan rajaynayaa in dowladda hoose ay samayn doonto insha allah marka daawadayaal aad baad ugu mahadsantihiin sidaad muuqaalka ula socoteen meelahan haddii aad xasuusato kumantiyada nagula wadaag goormaa kugu dambeysay maxaa iska bedelay ma sideedii baad kaga tagtay ma waxbaa lagu daray marka bal rayigaaga ku cabir in horumarka magaalada hargeysa kor u socdo inuu taagan yahay inuu dib u taagan yahay inuu hore u socdo bal nagula wadaag waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.